كدب كلن ومدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود ليا شي ديجي سدالك كينيا وهورو كينياتا وحد ديب لوفا صحي دولي مادة قادك كيني جري مغالة مغدشو ما داما قادك ميروغا عانو مدلا بسانا كسو دقين مغالة مغدشو سببا لحريرا غوانا قادتي دولة دي هوري كلن كان اوكاد عاي مدحتويدا دالك كينيا ايا لوغا حالي حوشينتا حرير كاللابدا دالي مستقبل كاسكاشيغا لابدا شعب labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo xoojinaya iskaashiga amni dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal waxana heshiiskoodu ka mid ahaa in Soomaaliya ay kaluunka u dhoofiso Kenya halka Kenya iyana loo ogolaaday in ay dib u bilaawdo diblomaadiyadii qaadka Kenya jiray magaalada Muqdisho labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla gartay heshiis meesha ka saaraya aqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay madmadowgii ku jiray xiriirka labada dal waxana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay haatan fursad u helayaan fududeynta dalku galka Kenya iyadoo la soo celiyay duulimaadyadii ay sameen jirtay shirkadda Kenya Airways madaxweyne Hassan Sheikh oo hadal kooban jeediyay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay suuq u furan gobolka iyo caalamka isagoo sheegay inay ka go'an tahay dhaqan gelinta halku dhigiisi ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah Somalia will remain an open market for the region and for the world at large. My motto during the implementation during the election time in Somalia was Somalia in peace with itself and in peace with the rest of the world. And that rest of the world starts with our neighbors and our region. Somalia has many challenges, and I'm glad today to hear His Excellency's commitment that Kenya will further increase the level of cooperation, the level of support given to Somalia. She's come labada madaxweyne oo ka kooban ilaa 19 qodob waxa kamid aha in la xoojiyo xiriirka labada dal lana dhowro madax banaanida isla markaana la isu furo xuduudaha labada dal si meesha uga baxdo culayska saaran isku socodka ganacsiga in la dagaalamo kooxda al-shabaab isla markaana si wada jir ah u shaqeeyaan hay'adaha amniga labada dowladood si loo xaqiijiyo amniga shacabka labada dal in la fududeeyo fiisaha dalku galka Kenya in gudiga wada jirka iskaashiga GCC ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmaan magaalada Muqdisho bisha soo socota ee sanadkan si loo qaabeeyo iskaashiga hawlaha amniga horumarinta beeraha ganacsiga caafimaadka waxbarashada tababarada iyo xal u helidda dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ugu dambeyn wasaaradaha arrimaha dibadda labada dowladood ayaa lagu amray in ay ku dhaqan geliyaan heshiiska ay saxiixeen labada madaxweyne muddo 2 toddobaad gudahood ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed